وطني إنو يهي هرمود وطني وطني الدور كام موطا إيو وكان كيسات كاكاران kumanaan kamid ah taageerayaasha xisbiga rajada shacabka ee wadani ee magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceeri Gabo ayaa saaka awoodooda taageere ay la barbar taagan yihiin musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro ku muujiyay beerta xurriyadda ee magaalada Ceeri Gabo waxana taageerayaashani subaxnimadii hore lug iyo gaadiid ku soo mareen shaarciyada waaweyn ee magaalada Ceeri Gabo iyagoo xilligaasi ku labisna astaanta muuqa dheer ee xisbiga wadani waxay sidoo kale taageerayaashaasi xilligaasi ku dhawaa qiyeen erayo ka turjumaya dareenkooda taageere ee ay u hayaan xisbigooda kadib markii taageerayaasha kumanaanka gaaray ay isugu soo biyo shubteen beerta xurriyadana waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha xisbiga wadan iyo gobolka Sanaag Maxamed Jaama Xasan Daday iyo gudoomiyaha gudida kampeynka gobolka Sanaag ee xisbigaasi Maxamed Maxamuud Cawe iyo waliba sidoo kale mas'uuliyiin kale oo tira badan kuwaas oo xisbiga kulmiye dhaliilo kala duwan soo jeediyay gudoomiyaha kulmiye inaad tirada reer Ceeri Gabo xisbiga kulmiye wadani uu soo raray waxay kugu ahayd arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad looga yaqiiqsoodo ayay arrintaasi kugu ahayd xaalla ka bixi oo reer Ceeri Gabo waa inaad xaal siisaa baan u leenahay reer Ceeri Gabo waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin jawaabta aad ka bixiseen hadalkii ahaa reer Ceeri Gabo gaara may ahayn oran may ahaayeen oo gawaari baa lagu soo guray laakiinse xusbigee nala tartamaya kulmiye waxaanu ku dhaliilaynaa ardaydii iskuullada dhiganaysay in la yidhaahdo kaalaya noo buuxiya beerta kaalaya $4 baanu idin siinaynaa beerta noo buuxiya maalinta codka ciddaa doontaan u cadeeya waa arrimo dhabarjaba waa arrimo aanay ku sii wadi karayn ku tartami karayn waxaanu ku faanaynaa annagu waxaanu haysanaa taageerayaal dhaba war Ceeri Gabo soo ma dhamma war Ceeri Gabo soo ma dhamma war Ceeri Gabo soo ma dhamma war ma midaysanahay ma kulmiyaynu codsiinaa ma dadka oranada inagu sheegayaynu codsiinaa waxaan idin leeyahay waa maya waxaan idin leeyahay waa maya waxaan idin leeyahay si ay noogu fududaato codayntu waxay isugu xignaataan goobiyaha ka cod inta kaadharkoodu aa meel ka wada codaysay anigu waxaan ahay wadani waxaana wadani ugu jiraa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro ee qofalka jooga uguma jiro waxa helay ilaa Cabdiraxmaan aynu kursigaa saarana waan taagnaanayaa waan xiiqsanayaa migu riixayaa mid kaleba uga tagi maayo xildhibaanka ahna gudoomiyaha kulmiye inuu gef galay maalidu waxay ku maahmaahdaa laylugu kashiisa biyaha ku jira ayuu ka didaa kulmiye iyakaa soo raray madaxweynaha Cabdullaahi Ciirro Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciirro sow ma guulaysan sow ma helin waxaa doonaysaan dadkii yacni maaragtay xoolihiina cunay inaa bedeshaan baa doonaysaan fartiina inaa ku bedeshaan baa doonaysaan wasani guul xusbiga wasani guul maadeen waxay yidhaahdeen dhallinyarada ayaanu ka iibsanaynaa codka dhallinyaradu khadiyaad bay ku joogaan codkiina miyaa iibinaysaan kulmiye miyaa siinaysaan dadkii laba kulmiye iskaga khaldamay kulmiye nayu iyo kulmiye hore waxay noo ballana kulmiye nayu inaanu bay bay waxaynu bedelaynaa cadaalada roni waxaynu bedelaynaa musuqmaasiqii waxaa idin dana inaad fartiina ku aarsataan islaacday oo wadani ballanteena waa Cabdiraxmaan Ciirro kelmad buu igu yidhi wuxuu yidhi dhaari cod ma leh bukhaariya waxaan kuu sheegayaa sawtaankaa soo saaray meesha la yidhaahdo bohol waad ka carartay siciid bidaar baa yidhi isaguna hadalkaa hadal la mid ah siciida waxaan ku leeyahay agu sanaag oo dhan baan cod ka keenaynaaye xaggaad adigu ka keenaysaa daraan isu soo baxa ay maanta isu soo baxeen inay muujinayso inay doonayaan isbeddel naba reer kulmiye waxaan u qaadaynaa maanta heestii oran jirtay kulmiyo waa tan leexadu ku sidatay maxaa luuray naftaadii codka meel kale maaha meesha mustaqbalka idinka idiin ah codka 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 taageerayaashii kulmiye shalay beerta xorriyadda hargeysa miyaa taqaanaan waxay waayeen cid la hadasha xisbiga wadani bari iyo galbeedba guushu way muuqatay gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceeri Gabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo bare saabka gobolka Sanaag dhaliilo kala duwan halkaasi uga jeediyey nin weyn oo mas-uuliyad saaran tahay waxaa ka mid ahay xaafada Ibraahiyeyna Maria qarnina geeya qarni qarni maxaa yaalay
قلبي محايا قلبي نمرية وحكم إلهي فوقين حاجي نوري نور جاية وهذا الذي كسوى بحايا إنا بخصي وي وارين شرته وارين من وين ومسؤولة وعرضوا الوردية والله فرتي نيانا عرهن كدي مركي تاجرياش أحس بجوداني يا مجال ده عرقاب وكسر ضريرين بيرت حرية ده يا مجال ده سنة وحي سعود يا جديد مركي لك وصومرين ودوين كواوين يا مجال ده سي عبد الرحمن أحمد السرستار تي في مجال ده عرقاب.